أنا هذا مسكح مروح مالبانه وقتي هذا حاضر كا لكن حكمتي ماشي أكقد من هذا أما أي وحكسو قل لي ما تشوفنه بلشيد وعي قلي وعي قلي وأنا أنا السيد وش غيني أيام بلشيد وعي قلي وش غيني دوتها يعني بلشيد وعي قلت هذا يوم وذا sida ku caadi xigmadda Soomaaliya dadku waa afmaal muruqmaal aqoon maal iyo kuwa kale waxayna leeyihiin xirfad ay barteen iyo mid ay hidda u leeyihiin afmaalka Soomaaliyeed waxa kamida abwaanada oo barisamaadkii ahaa hormuudka iyo halka ay bulshadu wax ka qaataan sida guubaabada wacyi gelinta iyo arimo kale ay tusaaleen jireen balse sanooyinkii badnaa ee bowdo qalaalka iyo la'aanta haykalkii dowladnimo ee Soomaaliya abwaanadu waxay noqdeen qaarkood qaxooti hammigooda hal abuurnimana waxay ku hilmaameen duruufaha adag ee nolosha aa wataa soo qabta wataa ayaan u tiri meeshii maris markaysa haa markaysa shimbirti wataa kani waa abwaan bashiir farax buraale oo muddo ka badan 20 sano ku nool xirada ifo waa xigmadiyahan ay miskaxdiisu ka soo maaxdeen murtidan macaanka badan mugambo mareere markii oo moska wabigeena muujada kismaayo chubada wabigu manshayay muqdisho hargeysiyo birbiro marinka boosaso maydiyo taleexii badweyn meel walba gaadha maraakiibta quusdiyo dekada maalka laga dhufsho ma lay heli macaan liyo u war qarba midab yeesha dunyada la maaliyo ku weydiintu naga moosday ikhyaar mihindisootiyo aroos la mashxaradaayo waa aabbahaysta sagaal caruura waxaana gurigiisa ku booqday xilli subax hore ah isagoo ubadkiisa yaryar ku maaweelinaya sheeko dhallaan inteena badan aanan waqti u haynin diinku waxa helay laxbu helay haddana uu israacan waxa helay wuxuu helay ducad waxa heshay gurbi heshay iyadana roob baa imaaday roobku markuu soo daayay ayaa waxa hirta dawaca gurbi inay ka sirtay rabta diinka markaas waxa tiri alla diinow gurigaadu wuxuu yahay wuu dulduleela sidan iyo sidan u qalluxsiyo inta ka dulela inta ka dulela alla walaalay iga bedel abwaan bashiir ayaan kala sheekaystay nolosha qaxootinimo ee uu la qabsaday nolol aada u qalafsan xaaslaa tahay ilmaad leedahay aabbaa tahay ilmuhu wuxuu u baahan yahay daryeel buu u baahan yahay caanay u baahan yihiin hooy bay u baahan yihiin dhar bay u baahan yihiin waad garanaysaa kulley ama waad dareemi kartaa inta ay u baahan yihiin ilmuhu aada bay u garan kartaa marka culays caadi ahayn baad dareemaysaa noloshaan ku noolay waxa weeye anigu hadda haddii shaqo wax kale la qabto la waayay dadku dad waxaa jira dib u dejin la siiyay oo ilmaha soo biila xasaskooda ama dadkooda soo biila ama ehelkii qaraabka anigu ma jirto dib u dejinna ma helin wax soo biilana ma laha marka waxay noqotay muruqaada ku shaqeyso gaarigacan baan ku shaqeeyaa gaarigacankan lugta leh alwaaxa ayaan ku shaqeeyaa marka halkaasaan ka soo saaray noloshayda uddiga rogashada wax aadan horay u qaban jirin si aad nolosha ugu maarayso waa duruufaha adduunka iyo dani kugu khasabtay inkastoo barisamaadkii maamuus iyo qadarin badan uu ku qabay dalkiisa abwaanna loogu yeeri jiray hadda waa gaari gacanle aysan cidna ogeyn aqoontiisa oy bulshada ugu yeeraan gaari gacanle taas oo uusan dhib u arkin kuna qanacsan yahay dadka qaarki waxaa laga yaabaa wariya xamaaliya oo gaari gacan loo inay ku dhahan baa dhici karta dadka qaarki waxaa laga yaabaa si ixtiraamna inay kuula dhaqmaan oo ay garanayaan duruufta iyo waqtiga jira ayagoo garanaya ay si ixtiraamna kuula dhaqmaan ayaa jirta marka siyaab duwan oo kala duwan ayaa laga yaabaa inay kuula dhaqmaan markaad shaqaynayso ood ilmo wax soo saar leedahay oo maanta biilkii soo qaba aad leedahay ood ka fikirayso ama maskaxaadu ka guuxayso seed maanta biilkii kusoo dhicisaa wax badan baa ayaa ku dhaafaya marka saasoy tahay weli haddana waan wadaa aniga oo dantayda wata ayaan wacyigelinta bulshada ayaan wadaa qabqablaha kursiga doonaya madax inuu qaato haddaan wada jir la iska qabqabo qaladku waa kaase qorshe gaari mayn iyo go-aan la iska qaataa ku dhammaatadii laga jaray qaladka loo laayay khasaarihiina wada gaadhay ee qaryihii soomaali qaxootigan waxaa naga dhigay qoloba meel geeyey waa qabyaalad qaangaadhay oon qoloba noo dhaafin
maqalka bulshada iyo fahanka suugaanta Soomaaliyeed sidii hore ma ahan balse Abwaan Bashiir Faarax Buraal ayaa sheegay in markasto ay rajo dareemaan ay wax kala furtaan qarax iyo rasaasiye waxay qalb ku sayraanba hukumkii qalooca aan bidnay qaadan kari weyni qormadii u taagnaa haday bood qalaal noqotay qarantoosinteena qabiil maxaa u aanay bulshada Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay midoobaan kana shaqeeyaan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya ay hal israaco hal midoobo walaal iyo hal noqdo isku wada hal maro isku mabda hal qaato nin haduu maanta wax waayo oo ku wax soo helo ka kalaha u samro ha yiraahdo aniga mar ma helo Maxamed Baaruud Xuseen wararkeestiin dadka